waxay ugu soo dhacaysaa libaaxi gobolkayna ah laana gobolka banaadir waa gobol meel fog aniga aan ka keenay waliba aan aaminsanahay nabadaan aniga ayaga ma fahmayaan la ku raaxaysanaya ka hadda dabcan ciyaaraan socda marka la fiiriyo gobolka banaadir maalinta uu dheelayo maxay dadka maskaxdooda jawaari baan qaba ugu soo dhacaysaa waxay ugu soo dhacaysaa libaaxi gobolkayna ah laana gobolka banaadir waa gobol meel fog aniga aan ka keenay waliba aan aaminsanahay nabadaan aniga ayaga ma fahmayaan la kuwa ku raaxaysanaya garoonkan oo burbursan oo qawaarijtu haysato garoonkan oo laga saaray garoonkan oo ciidamadii dawladda qabsadeen garoonkan oo askarta amniga ilaalinaysa dhan walbaba ay yihiin ciidan soomaaliyeed waxay iiga dhigan tahay dhalinyaro soomaaliyeed oo gobollada ka timid ay ku ciyaarayaan wax weyn laakiin waxaa moodaa inay siyaasadeynayaan ciyaarti inay u fahmeen inay qabiil tahay marka aniga weligay qabiil magaciisa uma baahna inaan sheego owlaadul caasima ay ugu filan marka jawaahir ay maqlaan gobolkii guusha ku soo dhacaysa marka waa qaraacna ay ka qabaan ina baarqa marka mar hadday aniga baqayaan ciyaalkii gacna daabi lagu daabi xaggee ka geli doonaan hadda markaad soo gashay taageerayaasha gobolka banaadir waxaa moodaa in jawigooda uu aad isku bedelay maxaad u samaysaa adiga waxaan ahay mas-uul aan ayaga ka dhex bixin bulshadana u adeego bulshada waa yaqaanaan qofka muwaadinka ah ee xilkooda aan kala dhuumanin aniga waa la soo lugeeyey waa soo daayey kaan tigid haysan waa u jarayaa waa ka bixinayaa xaalkoodaan ogahay waa arkaysaa owlaadul caasim haddaan dhaho hal mar garoonka dhan waa kacaayaa gabata maxaa rajaynaysaa ugu dambayntii guushii saddexda dhibcood aan ku qaadi lahaa inshaallah dilaahi ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees